wararka laga helayo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa sheegaya in wasiirkii amniga ee maamulka jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan lagu xiray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. Wasiirka ayaa doonayay in garoonka magaalada muqdisho ee aadan cadde uu transit ku maro xilli uu ku sii jeeday magaalada addis ababa ee waddanka ethoobiya, sida ay wararku sheegayaan. ilaa xog ogaalaha oo ku sugan garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa horyaal tv u xaqiijiyey in wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka jubbaland cabdirashiid janan lagu xiray magaalada muqdisho, islamarkaana uu ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland oo xiriir aan la samaynay ayaa sheegay in ay runtahay in la xiray wasiir cabdirashiid, islamarkaana uu ku xiran yahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya, lana qabtay xilli uu transit ku marayay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. hore ayaa waxaa u jirtay in cabdirashiid janan loogu eedeeyey in uu dembiyo dagaal ka geystay qaybo ka mida gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya. waxaase jirtay in maxkamadda gobolka banaadir ay baabi'isay dacwad loo haystay, islamarkaana ay sheegtay in aysan arrintaasi waxba ka jirinin, balse hadda ayaa la ogeyn sababta keentay in xabsiga loo taxaabo wasiirka amniga ee maamulka jubbaland, waxaana tani ay imaanaysaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka ka dhexeeya maamulka jubbaland iyo dowladda federaalka ee soomaaliya. cabdirashiid janan ayaa horey waxaa dhowr mar la sheegay inuu xiriir hoose dhex maray isaga iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee soomaaliya, balse waxaa la ogeyn waxyaabaha keenay in hadda xabsiga loo taxaabo wasiirka. waxaa jirtay amar dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee soomaaliya oo ku aadanaa in diyaaradaha ka imaanaya maamulka jubbaland, gaar ahaan kismaayo, ay yimaadaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya, kadibna halkaasi ay ka baxaan, iyadoo sidoo kalena lagu amray diyaaradaha tegaya magaalada kismaayo in ay sidoo kale sii maraan inta aysan kismaayo ka degin garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. lama oga in tallaabada lagu qabtay wasiirka amniga iyo go-aankaasi ay xiriir leeyihiin, balse waxaa jiray inay sii xumaanayay baryihii lasoo dhaafay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamulka jubbaland.